sallallahu alayhi wasallam gudoomiye ku xigeenka xisbiga iyo hoggaanka xisbiga golaha wasiirada salaadiinta iyo waxgaradka madasha ku sugan xildhibaanada labada gole ee xafladooda caawa halkan aynu ku hayno dhammaan waxaan haweenka oo runtii iyaga laftooda xagga dambe fadhiya dhammaan waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii sharaf bay noo tahay inaan caawa ka soo qayb galno xafladan qiimaha leh ee lagu soo dhoweynayo xildhibaanada labada gole golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee uu tartami doona 2022 xisbiga talada haya ee kulmiye. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dhalinyar aqoonyahana ay noqdaan rag maanta u tartamaya gobolka Awdal, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan runtii aanan ilaawi karayn oon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa uqaasha iyo waxgaradkii muddadii 2 bilood ahayd kabaha u gashaday inay soo xulaan xildhibaanada 2 gole oo xildhibaanada halkaa fadhiya ee aynu caawa shaacinayno mid warba ay la socdo ay wada tartamayeen ama wiil ama gabadh runtii, laakiin taasi si cadaalada oo wanaagsan hay u kala reebeen salaadiinta iyo uqaasha runtii ay ka soo jeedeen dhalinyartan caawa halkan lasoo fadhida ee 2 gole u tartamaysa. Tanaasul runtii badan iyo dadaal badan bay raggan halka ku yimaadeen. Waxaynu aray waxa weeye in laga wada shaqeeyo codkii ay ku soo bixi lahaayeen, ay ku noqon lahaayeen ama golaha baarlamaanka ama golaha deegaanka. Taasina waxay ku xidhan tahay odayaasha dhaqanka iyo taageerayaasha beeraha ay ka soo jeedaan inay kabaha u gashadaan siday u soo bixi lahaayeen. Intaas baa inagu hadhan. Mas-uuliyadda iyaga saaran waxa weeye maalinta ay soo baxaan ayaynu la xisaabtami doonaa oo aanu u sheegi doonaa mas-uuliyadda saaran, laakiin hadda hawshu dhinaceena weli taallaa oo waxay noo dhiman inaynu xildhibaanadaasi ay ku guulaystaan kuraasta aynu wadno. Taana waxaan ilaahay uga rajaynayaa, ilaahay u baryayaa inay noqdaan xildhibaanadii inay soo baxaan oo ay mitiraan 2 gole ee runtii aynu soo xilnay. Aad iyo aad baan ugu u soo dhoweynayaa madasha cidka soo joogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu soo sharaxno dhalinyar aqoonyahana oo caafimaad qabta. Marka aad iyo aad baan madashan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.